قدومي واسيا شيء جسد مانتي فريد كوهر أيام حنكفرنا يدك ماذا بحضة قران لغير قريي نحن نصيبي أن شركة كوهر ذي ما كدكتين عنا نخونا ومانداق إرا بعدنا هذا ماشي حكوية لتي قران حد كدب ديارده وقدقان لغونا الشخيه وحانا وضم هاد علني نارمتي dadkii degmada iyo deegaanka ee yaganaasatada hirgeliyay garoonkaas quruxda badnaa maanta aan ka degnay waxayna taas muujinaysaa horumarka dhanka loo talaabsaday ee gaar ahaan anaga maandeeq ahaan waa nafarxad gelisa runtii inaan noqono diyaaradii ugu horeeyay maadaama nahay diyaarad bulshada Soomaaliyeed ka timid waaya marka waxaad ka warantaa imisa ayuu leeka rakaabka maanta aad geyseen degmada baxdo والله دكتور بدنا نروح بدنا وفود لكن واحد جيني قد هندس ما أنت عميش جيني هاين كنت قفط حاجة نروح عن كسوق هذا كنت قفط واقر تمرك واحد كور أنت بعد جرونك أنتوا ليه جاي يو أنت يكو قالت برشدة بحذو إن أي جرون أنت هسوق كلا أي فرتان والله جرونك ديركي سو حواي والله بكون بلعي سنة وصدن garoomada hadda gobolada lagu degana waa garoomada runtii ugu wanaagsan inta aan ka shaqeynaynay maandeeq erna airportada Soomaaliya ku yaala 180 ayada furtay airportada aan furi jirnay airportki runtii uu waasacsanaa uu nidaamsanaa ayuu nalaha runtii oo si fiican loo hagaajiyay waqti badan oo soo jiitanay barnaamijkaano airportka markii la soo waayay inay civil aviation ka ay een iskama oo Somali Civil Aviation ay xaqiijiyaan baaritaan loo diray dhulka inuu jilicsan waqti dheer soo jiitamay een Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku mahadsan maanta inay noqoto maanta la furay shirkadda furaysana maandeeqay noqoto bulshada baxdo iyo shirkadda maandeeq air maxay uga dhigantahay in garoonka diyaaradaha baxdo oo maanta si rasmi ah u shaqeeyo wallahi inoo bulshada baxdo maanta farxad gooni u tahay oo gobolka xadduusa garoon lahayn mise degmadeysa garoon lahayn waxay la mid tahay iyadoo ganacsiga qaar ka iran yahay diyaaradahan waxyaabaha shaqooyinka ganacsiga dadka xanuunsan wax kasta fududeey ku jirtaa marka reer baxda maanta waxaan isleeyahay il mise qorax cusub oo soo baxday maadaama ay hantiyeen airport waana anagana farxad gooni inoo tahay in maandeeq air oo ah bulsho kaaba inay maanta ka degto furtana ayadoo u daneynayso dadka deegaanka baxdo airportkaas casriga quruxda badan ee dhisteen inaan ka degnaanaga annagana farxad gooniyeen oo tahay.